waad qaadan kartaa filmaanta soo dhigo YouTube channelkayga oo ku ogolaada inaad filmaantiida qaadato. Waa copyright la'aan, anaa kaahowo walaal macaan, adiguna subscribe kii ogolo. Ku soo dhawaada YouTube channelkayga Cabdalla 99, waxaa ku leeyahay muuqaalkan like saar adoo mahadsan. Haddii taa markuu wareysi channelkayga soo booqanayso ama daawanayso muuqaalkan, subscribe saar, gambaleelka furo si ku soo gaara filmaanta dambe oo xiisaha leh aad iyo aad ku macaan sa u hesho. Marka waa gambaleelka furo ku xusuusinaya adoo mahadsan. Filmka rabtana inaad idin soo geliyo commenti igula wadaaga aad iyo aad u mahadsan. La socda filmkan wuu cusub yahay. Mahesh Babu actor. Kama dhamaato adduunyadaama noocaas iska ee qof walbana dantiiso keliya ayuu ka fikiraa. Filanta ma soo kiciya? Waxbaha soo kicin adiga, waxaan kaaga baahanahay shaqadaada oo keliya inaad gabadheedana. Aniga soo kicina adiga hooshaada iska qabso. Hayway gabadheedi, gabadheedi sida gabadheeda meesha ka kacyaaqay maqal ma jiraa? Gabadheedii aqay meesha ka kac wad ogtahay? Maanta balanaa leedahay, maxaa la jiiftaa? Adigan kula hadlaya kac wad ogtahay? Waxaa ku taala hawl fara badan inaad qabataan lagaaga baahan yahay. Marka inaad jiifto ma wanaagsanee kac? Warhurdadaha isku dhijininay kac maxaa kugu dhaca? Kac iyo aqay kac waa inaad kacdaa. Haye gabadheedi maxaa kugu dhaca? Ooy hurda, maxaanaad iga qastay gabaran? Waad ogtahay gabadheedi inay wanaagsaneen riyo maalmeedka, marka waxaa lagaaga baahanyahay inaad dhaqso hurdooda ka kacdo. Ha, albaabka la soo garaaca, ku soo laabanaya. Waajibkayga ayaan gudanayaa. Hadda ayaan soo kacay maalinteedana, waxaan rajaynayaa inay ii noqoto maalin aad u wanaagsan. Aha ayeeyo. Hay hooshida hadda intee ka bilaabaa? Kan ayaan ka bilaabayaa. Tartiib ayaa la soo goynayaa, ma aragtaana midka kale uu bisil yahay isaga. Dib ma wadaan anigoo ku caawinaya. Run ahaanta markaan wejigaaga arko waxaan soo xusuustaa markaan yaraay, sababtoo ah aniga dhirta aad ayaan u jeclaa. Sidaadoo kaleetana waan guri jiray, laakiinse hadda waan weynaada soo maaha sida hore ma ihi. Hooyo, adiga gabadheedi maxaad ka sheekaysanaysaan? Waatana hooyada hadda qayl bilaabaysa, bax u tag, waa kuu ducaynayay. Or utagya qayl. Ay jornaal idii badiyaysid diyaar waa maadsantay axsantart aawi gabartay la jeclay hee abba macaan horta run ahaantii sidaad u jeedaan ninkan gurigan ayuu ku nool yahay waana abbaha gurigan runtii aad iyo aadna waa lagu ixtiraamaa gabartay saaku waa nuur osay badakaidadaana aawintay jirtaa gabadheed weynaqaan gaartay, waxaana la gaaray waqtigii la guursan lahaa. Waxaan rajaynayaa nin wanaagsan oo gabadheed waxay doonaysaa. Anigu waxaan oliyaa banaan midkaaga wax weydiiyo, si dhagax meel iska yaalo way adna saartaa inaas wax kuu qabto. Adigu waad ogtahay gabadheed inay wanaagta mustaqbalna ay u baahan tahay. Sidaa doonta u qusan, balse gabadheed waxaan rajaynaa nin wanaagsan inay hesho maadaama guri ay waa ogahay midaas. Waan ogaa inaad ogtahay, balse waxaa lagaaga baahan yahay gabadhaad inaad nin wanaagsan u raadiso, maxaa yeelay weeweynaad weynaqaan gaartay. Waqtigan kadibna waxaa loo baahan yahay gabadha in nin loo guuriyo, weliba inaad u raadisid nin wanaagsan adiga aabbaheedaa tahay. Aniga midaas waa ogahay, laakiin waqtigeeda la gaaraa? Waan ogaa waqtigeeda in la gaarayo, balse in loo sii qorshay ayaa wanaagsan. Mudane subax wanaagsan. Subax wanaagsan kulaa. Mudane subax wanaagsan. Subax wanaagsan intee tala yaqay? Kuwan malayacnigan ku hadla, war fiiriye shaqadiini qabsada. Subax wanaagsan waxyaabaas naga dhaaf yaqay. Weligay maan arag qof sida kombiyuutar u qaraay. Matee buu moodiya niyo? Anata wala yaabana maxaa kugu fiiriye bas. Ahay wariyaad idinka, ma waxaad keenteen dadka inaad ku mashquushaan? Waxaa loo baahan yahay shaqadiin inaad ku mashquushaan, ma fahantan hadalkeyga? Horta miyaadan maqlin qof aan ingiriisi aan qori karo meesha waa laga eriyaa? Eka maxaa laga eriyaane? Adeerkiisa le meesha waa ujeeddaa, see loo eriyaa? 4.5 jiraa ma ogid miya? Ahay ahoy mudane, adeerkaa kuu wacay soo baxba. Ufuu idhegeysta sheekadan run hadeeta anaa soo hubinaa. Bal aniga soo toraacdi, aniga waan ka helaa caadi maan hooshaa. Khatar waa inaba caadi maaya. Khatar caadi ba, laakiin kaasaa ku mashquulin kowdhe, kaas ku mashquusha loo baahan yahay kan waaye.
هذا مو واحد اللي هذا شغاله في ورسات درد انا اسكدمي عند قبصه ما دي لذا ديار انا واحد كنا وانت مين هيا شقدي ده وانا قبصنا يا اسوكله ما اسوكله كنت ما بتاكن يا هيا انت هلا هذا هم لينا مس شقياتكم مشغوش واحد عقته ما والله هم انا قاعد تقنا افريسه قديلا شقذان إسكب بدل شقك لو كونا كسموا هيري مدة سكرت سانكو قديلا يعني هانتي ذا وركان أدي قرب مدة سين صار مسح أدي واحد ما لي صارت إنا قرب كسينين لكن قرب أنكو سينا وحول بنا وحول ربع مسك هذا دنا كأنتو ده دنا وحوش هيجان ولا غفي عنيه وراني إلا يهدى أدي كم فهم ورك إيه عضي غاي خنا لب عني صفي عنا دبر ورمك أدي لا تلساني وجهك يصفيري وجهك هذا وفيرنو يا معنا قدر شذا وحكش هيجاي تهذا كلا وحول جاب عني مقصه إنا ده عدني مدة إسكتيس daadnimo adoogaha heer ku gaari way adigana sidaas oo kale heer ma gaaris marka waxa lagaaga baahanyahay maskaxdaada inay adeegto baladkan waxa jooga 32 jir adiga amal ah ayagana maskaxdooda ay wax ku qabsadeen laakiin adiga taada ever wa fun towa waad ku qabsanay sana abeera taymala maskaxdaada amal ah damaanad aniga waa iska dhimala naga taala weeri ever iyo qoraniga hadalkayga si fiican u dhageyso hal shay aan iibsado hadda meesto markaas waxaad leedahay wanaag ku sameey tan kale waxa kaga sii daran ba مرور بدت كده سواح مناسن وحياه ما لا يعني أن لوجين ورفيري أنيك دبعيجي مرنوا إن بدل لك ما ياو مرور بنا أنيك مهم ده ده حياته نفتي دي نلش دي نهار بري كله دتكم حقيقة قصانية نقطة نكا مرور بوتو على سوبري تي في هاتو إذا عدا هاتو حتى شغلانه يدربي لفديا حبس يروح تار راح وق عبلاه نلش يا سنس كنا خطه وركس كم حياه ولا ياهو سيارك عن سكوت قفتها بلحية ذا تاكوي عادي ما نكي هلانا نصيب ايو ليهاي واكنا ويجيقاق مسكينو ايو ايجي ارونا هانتي بلسي نوع عانوك ال اياكو هلانا ايكاورني ورويلكا هلاني نيكتاق واتنا ايننا امانك ديواي انيقين عيني وحيش يكتير التا اسك هذا لو ودا ماشي اسكيتك سعانك دا هيا انيق ما هذا الكاس ايدي ايسان اواكش هلاني ارونا هانتي ايدي ايسا قبري هاي أريك هذا أديك ما واقرتي، لكن معافهم يسمرك اللي حسنا قرتي. شكرا على الرؤية كتاه. حلقة ما حلقة كلها إشكال هذه الهد. هل كان أسكوب وجهنا يوم كلها؟ هراي أصع وقت يوك هادمين. مركر وحي مو سنين عيال حافظ إشكال. لكن إذا كمك يوجي نعرفه قفت أنا ويا في. كل يقفون مكتوسين. لا تكلوا يا كده وتوسين. سحب سير سومان. مداس يجي جواب أيام كده سحب. أي واحد مكده هذا هم سنين سحب. آه سحب كي شق شق لي وين كده؟ شق هيرات أم بنات ولا شق إسا. الو مين مقشان والله مقلص هذا والله صادم ما غلط والله وحان كو شي قريبي ما هو شقد ان كسو تاغ انغا دباته بدنا مره بعد ايو كسو تاغ شقدي لبدنا بد كان واي والله نيو واي شق كلا ما هيش ايش ما هي والله الولي مهرين بس هدا ان كفكريا شقوين كلا ان مغالده كبادي غوايا غوان كان دغدغه كو غاري سو ما هيش بلولال سيده حجرين ددكاس اسك دبدين يا قاي وخي روان وي كو هادلايان والله والله هذه هل مد غو دوني ده أنا أوجد تسمبر أيوب بانتي وهاي واحد كسوال هلا يا هني تدا غروشك مرة ربو هل مدام كويتي أريد أنا بغوشك إيش أقوله ما أنا أريد أن عدنا وشيك ما لهن هذا قلبتي دي أن مشان كقاضنا يا إيش ما هكلو يسا لقصي قولال وهو ما هي ولال وهي ولال وحلبوا بلاد ما تجليهن ميدون شيء كده ده قبل قبل ده ميانا وركال أديك ويلي جاك سيدان ما تهان دون ثانا نك أنا تجدان وجندار ربو ويل كيسة ما عمل عميانا دتك جادورة دو أيكوا عن جادورة دو نواينا ما تقرير محل كريا إيشك به نينكا واحد جعل يا دك دم غرغودا ان سوغاد ملاي ان لغا كري ان كلا سببته اسا جعل ملاي ان غرغيس بس لغا كري دد كلنا اي ملاي ايش كولن اي ورياضا اتر ودلي سي ماينو الجوكر كن ملهلي اسيلو هلا ابو انا غانتو كو هايان غود ابد دنگني اركان تاسن مدعيسان غود ايه ماشي معك كويسين ماشي ملايا العنا يا دنده
أنا ملاي كم جدين أما قادتينا أما لاي بلا وين قد سكشن كم ملاي ما وضي نوينا تزاي سانس كم بكر ياقي عفين أولان أنا أرتا ملاي فيتامين كوجر ما وقتها واسك ألي وين قد فيتامين معانا كوجر ملاي نوين بعد سيد بركي كلون هم شكينا كم جدا يا وين كم جدا سسوع اللوي walaalkaa ku salaamay waa ka qaadi ninkaan in wanaagsan way moqtayne nin asa amal gaara ma arkinan ku dhahay nin ka fiican ma jiro ninkaan hadis fiican ya mal karsa lacag loo baayay aba ma xaqdaar way habaarad qabtaan ku dhahay ninkaan hadis wanaagsan aan lahayn dadka xumaan lahayn ana taa ogaa ninkaan hadis fiican lahayn naagaan gurlay laakiin lacag loo baayay ugu waniga wani wanaagsan weeyaan in la xaqirana maaha wanaagu qabtay dadka dhabaya garanayay lama naay karo adigana mala iyo wax ka dawar wareegsa karo adiga oo dhigma wani kaniyo akama waliya waxsrowa asqallo oo yifi aan baad shanikan afiri habartikelina wax ka sheegtan oo maana aba cidna ina wax ka sheegta loo baahan yahay baa lacag loo baahan meshan adas ka socnaan ku dhay macdare dadka dhama oo sheega fiinaantiisa malagayaan ku dhay oo walaalka ay walaalka mi salaam asmaa ku dare ah wa ku salaam walaalka waxa laga yaabay in isbedelay ka waran akama isbedelay saang la saang ku dhay darka markii aad daqaysid jawaabkiisa laaca ka baara waad ogtahay qofkaas uu iska ilaawsho badan yahay marka adiga waa inaad jawaabkiisa fiican u baartaa weliga hal maalin ayaan ka helay boqol bis waa xasmisaga ahba mid lacag qaata waa mid qadhaaroon gabaray boqol ma ka heshay mise laba boqol ii sheeg baladan ku weydiinayay inankaaga hadduu laba boqol haysto waxaad iska bedelilaa saadhigan kugu gaboobay ee hay faanan ayaan ku urislaane inamadaad markaad guurisaa iska bedelaysa saadhiga maxaa tir naaga ah gabaray wiilkeegeray kabuuli ayuu waxbarasho u jiraa markuu imaadana walaalkiiska weyn ayaa si qurux badan u guurinayay aroos fiicanna waa loo dhigayaa ducadeedana way qaban wiilasheeda oo maxaad inanka la raansa sitaa ayaaba joogtabe inanka weynu guuri maxaad aadayne waqti laxadarkan aniga guur diyaar umihi midaada kale magaceegi xitaa haddii uu afkiis ka soo baxo waa ballan ilkaha ayaan ka jiibinayaa ninka sama shaqaysta aan dabeecada lahayn bella aya ababo maxasmeyn محاد عينا اه ايش تك يا اخي محاد عاي وحنا سارقاك اي اوبح ويسكوك هي يا اخي اني بعاد ما الصعيس كبا ادر نيكان شقاد ايو كسو تغي سيكو اوغاتي وحل بندي سمركي اركا ايان دريمايا ان فريسه غودي اسكا فريسه هاي قو اوكي هرد ميد ان كو شيغو قفل بن سيد كيس عيد بدلين كرت مالهن دد كان دنيو كنولنا وا كلا دبيعه قفل يو دبيعه غونيه وتا ما حدا قصص اوكي مسحنا وما يا رنطا وا يا ذلك هرد سكب هاي وصلنا قناك قبل kafay ka garsiyo wiilkeega su kafay ku samee kaan ho ah waxa xuquuq ka baxayna waxna ma lana xafiiskeenu aadi xilligaana maxaa dhacay wara ma qamalna ku raadinaa ma taqaana beesadan ku laay si aan ku dhaati kal gafurkan ku dhaba si lacagtee soo saaro anigu yoo ka raaxaytay ida ay doonayro sidee wax u jiraana walaalka madhiis ku fakaan ku dhamaanay gooska ku dhufalay wax kala ma jiro walaalka kana deen ku laay markii dinteeda ka qaadi rabay aad waa iga fakadan maalin kala qaba I want to show you baby girl come on oh raayne kuma ogili ma baysan goob wax barasho neta wax ka tagaynaa ma san si wax ka dhigna keenisi ma asa qali ma socda orday mi maqlasi gaati kal booliska ku waayay apo booliska waa ma dadi booliskan ku dhay dafadaas mesh mareysa dafama boolis wax ka qaadaysa isku daalin iska ciigisan ku dhay tarin hata maqab karaan wixii malan ku dhay everkood waa iga dhag tasbax min inglisi wa kulliyo ma fid message jooqta unugla ma arkay sa wabadi hina ku dhay ku soo qabo dadka sa qabo sharwaade tigal wala gamsa unuka dhan soo aada tasbax surta galaysa ku dhay hortaada ka tasaxo iyo isna ahay joye ma mesh asiga arra hadaba wa kala asbax bado wa xil xuno imaana aboy asbax madugan sin yelay la fiirsadaan yidhe oraha oo kale bakir waxaad wax ka qaadi kartaa malaag war inta mash lagu maana iska arra hadba ku sheeg fakata xaqiiqda oralka hay kiya socda fiiri bal wariyay
Afiisaga ka salaamad maayno mise hooyada ku soo burti check ba ta sarayna nugaad oo akooda horta markina waxa laga araba shaqo kan fiis raasan ku dhay maga kadib guurso kadib tirtaas ka dheelan ku dhay dhuucli xunka aniga dhigeyso oo abaaga ku rubisa duhay la hata waxba kuma taray aman aleekum ma qoro mission nasiga tagta ayaa ku wanaagsan soco marka hore garbahaaga ninka soo dhig jimka loo tago shar baadir waxa ku dhawaad kara naga tag dhig wajiga ka qofal buu dinida saaran wax walba nasiibkiisa cidna kama risay karto anaa waan sugayaa nolosha shar barkeeda rabaa inaan ogaado bas waa iimaano waa degina ana keenna ee dhaqsade aniga muddo isbuuc ayaan ku daba socday teeda kala wajigaa quruxdiis markii la fiirsho gabarka ahrees habeeraatay malahan runahaanta aniga waan la socdaa shaqooyin farabadan inaad qabanayso balse waxaad ogaataa aniga inaan ka xareen oo aan gadaashaada soo soconaayo alexander iyo bilkeed waxay ahaayeen dad taajirin oo lacag farabadan haysta sidaas ay tahayna lacagtiis waxay u matari jirin oo waxay sugaayeen mar qura inay xaasiskooda shumiyaan sidaas darteed ayaan aragteeda kuula wadaag aniga marka maxaad ka dhihi lahayd hadalhee haye gabadha hindiyada adiga waxaad igu dhahday gabar hindi ayaan ahay laakiin dhaqankaas kaga ma jeedi sidee wax jiraan aaway dhaqamadii gabdhaha hindiga lahaayeen been ilaa hadda kaga ma jeedi aaway fiyoriya oo madaxa la saaranaya aan ku wadiyay alexandrow meeshan caadadii dhaqanka way ka tagtay beella adigu iska bixi kartaa meeshan aad arkaysaan waa fijeef baau familkiisa gondon ayaana ka hadlaya wili maaba jiiftiinba yaaqay kac xili hore waay moogido maxaa iskool maleydiino kac yaaqay maxay idhigaysoosin waryaa kac yaaqay hurda jeclaa tan iyada waryaa kac hasii hurdine aniga nolosheeda laba mid ayaanu jeclahay midda koobaada ninkayga inaan la seexdo midda kalena waa inaan gaaaagnaada beelaataa dibni saas u rabtid anaa kuu jirjarihaayo oo basas nin undamacsan tahaadi waa aqana ninka aan jeclaa markaa ii doonin abalaalka godi rodi markay aragta xong maleya markino inaabi aaminayn abuaha abo familka waa fadhiya fesiyata waa fadhisaa mugul basaa u hadasho waa kasee barse shaqadaada mataxaatarehe mugaas wuxuu kaloo qabanaya mandare inuu dhibaato ka dhex abuuro maahan wax kaloo qabanaya habeeraate malaha runta wey inaa dhibaato ka dhex abuuro maayna wax kale aan qabaay maleh aha fiira oo xalwadan qabso sitaa seetaana anaa kuu sheegay sitaa sooma way fiicanta sitaa mar hadday fiicantan wax walba waa dhegdheg hayse maa ha gabadhee runta wan ku dhawaa fiicantay gabadha abeerka dhibaato malaha wax xalwaada sitaa waa gabar fiican muga waxaa ka raba nin raay inuu ku darto reerkiisana dhaqahay nabeeyada waa oga way iska deganta xabadna ka halay mayso laakiin ninka duqaa wax sarowaan ku dhahay wiilkiisa weyn ins gabadhan ku daro wiilkiis weynna shaqo la'aan waay haddii isku darana gabadhee shaqo la'aan leh noqoy sidiis camal guriya isoodisa maba isbedelayaan maxaa yeelay noloshana sida loo maaray maba yaqaanaan run ahaantii horta faamilkaas aad u jeedo noloshooda aad iyo aad ayay iskaaga yar tahay haddana kaaga sii daran wareer adduunya ayaaba dhexda ay ugu jiran ilaa hadirtaan wayba xalsala-yihin noloshooda faamilkiisana ilaa hadda nolosheeba ka dhacsan yihiin aan ku dhahay sida joornaalkaas oo kale ma fahantay marka waxaa loo baahan yahay qof walba inuu wax qabad sameeyo sidaa darteeda nolosha in laiska dhatira maahan nolosha wuxuu u baahan tahay in wax qabad badan la sameeyo maahan in nolosha cayaar laga dhigto marka labada wiil uu dhalayna waxaa loo baahan yahay sidi garbihiisa inay la joogaan si usku sameeyaa weliba anaga nolosha waan ku wareersannaa maxaa yeele dadkan ma aqaan siday wax u qabsan doonaan ilaa iyo haddartaanna wax talaan ugu jeedno maba aragnaba waxayna rabaan faamil iyo nolol bal ka waran arrinkaas sidoo nila yahayna ii sheega bal ooy walaalkaa araasku maga wuxuu sidoo ii sheeg ba taasaa rabaa yah maxaad tirayna wacow maadi tirayne aha wareer waa calcab u geyso gabadheeda tartiib u socohe mm.
macantadeedu waxaan maqlay dariska inay aroos qabaan kharash badanna waa ku baxayaa marka yaa dhiibaay ma ii sheegi kartaa ayey eedada inay ku maqshi maarataan adigoo aroosi waxyaabo la mid ka sheekeena aniga wax walba waan ogahay dadkan taajiriintana mar walba lacagtooda ayay ku faanaan waxaan lacag ahayn maba yaqaanaanbo wax faa'iido ay leeyihiin ma lahan lacagtaa waddada kalumise eeda macaan wiilkaaga haddii gabar lacag la soo doono lahayd aada u farxilaad soo maahanne yaa sidaas kuugu dhahayne ma aqaano saase ila noqotano aydo horta maxaad ogtahay adiga ii sheeg bal waxaad ogtahay adigoo saddex jir ayuu aabbahaa dhintay adeerka markuu ku xanaaneyn lahaana wuu kaa tegay aniga wiilkayga jaamacadda dad lacag le ayaa joogay markuu u tagana afar saacood ayay bannaanka ku hayeen asigana wuu xanaaqay dadka lacagta leh wax walbo fudaaday ka dhigtaanaan ku dhahay dad wanaagsan maba ahanbo lacagta ee wax weyn u maleeyaan lacag waa la helaa soo moogid adna waxaad i leedahay dadka lacagta le ayaaba fiican waxay fiican yihiin male akbar haye wuu imaaday haddaad doonto agtiisa jeliin ku sameeya hakaati oo adna intaad joogtaa maaho waxaan rabaa fijee arooskiisa inaad aadigsada ugu dhaqsiyaa badan fijeegeed ka hadlaysaana fijeegan oon qaraabadanayoon diriska horen aa jirnima kasee sido kuwaas arooskooda ma doonayo inaa gafurka taagtid waa laga fiicanyaa dadkaasna qaraabaan nahay arooskooda inaa wada aadna way fiicnaaleed laakiin haddii inaad keligaa aadidaan rabaa igaarkee dhaqsa aad marka dadkaas aniga haddiina umtuga ma rabo yaaqay adigana isku day waan ku baryaa inaad aniga ifaanto dhiibkayga waa yaaqay iga dhaaf igaarkeenni weynaa taa inaad saa ku hadashidna waa laga fiican yahay arooskaasina aadidaa wanaagsan oo sharaf leh adna magaadhibaato ma lahan ninkan haddii uu bixi waaya ceebtiisa anagaa asturan ha ka xabsan inaad ceeb ku soo garta ma ogolaanaya anagaa bixeen marka hey aniga meelan u socda ma lahan aniga wiilkayga dabeecaddeedoo kale ayuu leeyahay meeshaana wuu diiday marka ha ku qasbin kaale kaale wax ma ogide wiilka weyn haddii isdiidi kan yar xataa waa wadi karnaa may laakiin wuxuu diiday qofka waa laga dhaafaa soo mooga adiga ayaa kula hadlaa maxaa dhacay sheegi mar labaad inaa kula kulmaa rabaa qaftan caadi maaha yaaqay waa la yaabay dadkan caadi maaha inaba kulligooda waa mafias wadato waa dad ilaa hadda aan la yaabanahay aan ku wadiya arooskayga ma sidan ayuu noqonayaa isheg gabadha aroosa saariga wad beel maahano dadka arooska ku mashquulsiin cashadaan soo asturno saxaabanawat aniga baahi ayay hayso hay intabaa ii fadhisaaba yaaqay soo bax lacal aabba hadduu imaan waayo waxaa loo baahanya booskas inaad buuxisid ad leen buuxi kar maahano igaarkay soo baxay haye gabdho si fiican iisoo fiiri looma baahno arooska in la diido sida igaarkayga camal igaarkayga aroos diid waay moogidiin adig hay kankaa kuu sheegaya babe soo fariiso adiga waxaad ka timid soomaa haydarabaad walaalkaa xuu qabtaanle igaarkeyga horta aqoon ma ii leeda abootadaa waxaana sakiir iska dhigaysaa blaa ku dhex jirto mugulba quruxdeydu ma arkay sidaan ku yiri waa duqooban ka wada haye gabdho igaarkeyga warad ku daalisay waxaa loo baahanya gabar casha soo siiso anigaa soo siinaya waan wadaa safar istabaali maxaa kaa khaldan arrintan dadka waaweyn ayaa loogu talagalay adi ilmaha tahay fariiso waayahay aniga digan
technology ayaan bartaa jaamacadan ka bartan waxay ku taala Mareykanka technology kaliya kuma ekeen waxaan bartaa cilmi nafsiga mid ma la socotaana duqa gabdhaha arosku joogo dhan adiga ayay ku gaadgaadayaan adigana waad zinda tiraysaa qofa waxba ku ogeyn camal hal mid ayaan ku sheegayaa halka hadda si joogtid dib dambe inaan ku arko lagama yaabo inaanay u dayay doonaysaa saaxiibey ninka ka wariyay yaa ninkaas caadi ma aha looma gali karaan ku dhawaad adag yahay siga dhan naanimada waa lagu yaqaan ismacaaneynta dabaalo way u bixin wariga aamusa aniga hadda sheekadan galay wax walbana aniga ayaa soo afjiray indhaha ka daawada leh waxaan sameynayo filmkan waxa uu ka tarjumay Muqdisho TV diyaar oo ku dhibaa kaba astaakee hayrka ya sigaara walaabo ya miya en jisaali dhaha barasho wanaagsan ya hayrka sigaarkan waxa uu sameeyaa ingiriisi inaad iska dhigto ka beesid runa hadii dadka la cadala sigaarka caafimaad ahaan ayuu u cabaa af Soomaali sidoo isku furto waa taqaana ha badre sadi haye asna iyo noo aha waan sidoo kale wax laga yaabo inoo meelahan joogo gabar sidoo u qurxo ma ku arko asaga dhan uu isku dhaxyaacaya xaaladisan caadi ma noqayso horta asaga maxaad ugu sheekeynaysaa aniga waxaan rabaa ma taqaana dooqaaga inaan ogaado iga sheekey marka ii sheegno saaxib ganaga siino ninka waaba dirtay hab inaa isii samaarataa mase inaa ishumisid waan ku fahmi lahay wada isii samaarataa sidaas uma maleyn laakiin ficiladaad ayaan ka shakiyay Soomaa adigu waxba sidaas ayaan u jeedaa warkada waa iska cad yahay ayay ku qeynay oo iska baxay soo horalbo gabar qornaa taade maado waxa loo baahay control kaada inaad kaysid oo nas jilinin walaalka walaalka maqal ma jiraa moobilkaaga iloodano wala socdaa madaas ma bi isii sheegaysa oo abi hordada dhan way iga soo dhicweysay sawbna abi keenan adigaan ku ilaalinay anuu waxa la yaabanaa gabar oo bayarato waan ka helayay leedahay isay ku aad ayuu faacayay hadda bidix ayaan fiiriyay laakiin waxaan daawanayaa in aamidita wax ka socdo ayaa barcelo qada okay wa laakiin nana ayuu jeesanaya kana sheekadii soo bilaabay miyana walaal mar baa si aad baran cabsida joogiya halleen aanay ugu aan ku wadiyay adiga lambar baa maya lambarka aniga mali aabe ayaa iska leh kana ma isbedelayaba wili sidii soo waay hayda ka soo waya ma ka midita walaal inta itmaam musa rusuc ya gabadha aniga ma qaran wadada kaliya ayaan ku kulanay duqo aniga waan ku fahansanahay kuu dheh gabadhan waa shukaansanay si ban nagi sheegtaas ku dayay aniga waraji adiga waa shukaansata aniga ka qaran aniga dayaqay adiga waa cadi matiid walaal awa saaxiibta kale ilaa hadda aniga kuwaasna sidoodu way aqaan inta ka baxeen banaanka kugu sugayaan ha ha aniga oo imaanay banaanka si joogan u sii sheegaya hooyo waan ku soo socdaa wiilkeyga waa ay kanahay daasan waan imaad hooyo waa ay kanahay maxaad calawdiina has raacinaana dhah maxaad isku raacdeen war maqlaysan yaqay hadda waa inaan sheedanka yaqay hooyo habeen u kaadi yaqay taa usocto sheedanka ka xijaab hooyay soo istaag meeshaada warka maqal shar gudba sheedan xijaab aan suq shar gudba hooyo iga dhaaf yaqay walaalaha haddii kale inta la maya maya koor lugaha iska dhaq yaqay oo soo laabana hooyada dibka ay ka baaday anaku noo walaal yaqay warkaas ay butay wiilkayga haydi bilaabiga ay aad iska dhig ay waay badar badar ma maynaa
أنا جم حاتو ويلكي كذا وملايا. أي واحد يستعمله أنا هم قطع سامبا. سيد بلوي هو. أي ذي عادي ما كبر. خطر. ويلكي كذا أنت كذا قال لي ما خطر. مشان كنا عسى في عم بقى شو تبغى حول بوتك في هذا الإنسان سود عندكني لي. هاي الصبح مش وجهك ناين لكن. أوي قعدت سيدي. هاي أدر أديك قرمي هل كان يمادينا؟ واي ما لكن. وهاكن أدر كذا كذي شيء كينجر. رونا أنت وعو على وفرح قبل هذا ما دام إني ونكسن هذا كورس إذا نكون فرح سنتاي ما أنا إذا خموسه أنت سارين أنا كي أذيب إذا تكلب أي كهلا يا ماي الله ما ضلنا وحكة هلا ماي هبيرات ما بجرام كناي هاي أبا أنا كفت الله ويا كنا دب عدي سبلي اسمه بدلين أبلا ماي ما أنا كي قبرت هذا أخر حنتاي أي دغدغ بالفيربل سدوه سيسو تيفيك داو هذا ما هذا ضغط بهذي واتر ما شاء الله سيف الإنسان أي واحد غاب أنا ما أدوي نقطة وأنا بكل جيل فنان كلها عمري أنا فنان كل نقطة ما نهد الجوع عنك هذا لا واحد يسقف على إيميل فريسو سلوري يجيه واحد هذا كبوس ريا أوكي كفاية واكن واكنها كفاية لغة ما يعلنا هذا لا قبس أبو رخصه وما نسا وكان هويلك اسمه بدلاي ميلك الهدوء هذه حتى دبي عديس واسقص ذيله ويلك وان كاتم بيا تنكل أبوها لبي تور حب وجمع أيو يقلي هل حال سان يقول سيبا هنا سد حب أكلها يقول صهرت عني كذا بقى ما نشقى سن سكور تي في يبرون لي أمريكا يقول كنا مسته فعلى مرة تشقسته غلط أيام مقاعد كافر يا هذيك ما مقاعد فرنا هنا وحام كعبسنا يا بانيكا قولوا قدرنا نلاقي يبسط ما ليس سلالة بيهي حطا ينفو قرينة يا كبح يدبك عنتك هاي قرينة مرة بعد يا قريا يا جوكو قريا يا جوك يا أخي ملاي مخلو ميا محو بانتا يا شاكبر حالك أبو كانا كلاح يا أخي قريا هارتي مقفة قرار بو يا أخي يعني قد دولة هو ساك سعودة أنا قفة يا ودي بنقرشات شخصي سيدح بير كور لي بلا أنا قاد محالي إلا أقاد ميا قفة واي هاي أنا يا كوشي شلو أسمع ركتها شلو قطة شلو قطة لهي كو أي كاسي نسا أنا جي أوكلي يا يا أي واي دي بلا يشكلا مقع يا شغلي أبو هو يو أنا جي يولا شي يا لحقف مو لحقف لمبر نسيب كي قوايا كنا كالحق عنت يديب أكو سلامي ورك بس كده أورو ماشي كتك صعب أي واي أسبع ميو أكاطاقي فمي الكامي قو كتير سيانة هذا إي جواب هي يا او انا جاي الىو سامعني ادي ما كويلو بكره انا يا اخي امر والبوادي الىو داني ما حكو دعديني ورحل مر ماهن امر والبوادي الىو بيتا غرو انك مترسني مي اني قالي قبر الفاصاني وسمتا وحيلت فاميلي انا كترسني سوقي هذاك بو سلام هسيغا امك كو دهن خفتن دباتد هسته ما هو يا اخي شيخ بس وحل بويد وانا يا وا كان ادي دب مدافيس امر والبسدان لي طه ما حكا قلدن واي كان واي مادي قبرتي ما حد لمرقوا يساود لقوه يساي شيء أبو حيلة فاملي أنا كتير سنين ويلاش أمرو البرهر كويق صار أناني كي واي يا كاليه كنير ميا مسكن وين واي لما هذا كي واي أبو حيلة كداف مروين على أدلو ساسا دينا كين قبرتي وحام كتصاي ماشا سوستاك سفير ورتو جيغارك مركي طويسي دار كورتسي نقويسي مفيريني أنا دو شيغاي كوالي موه وريا هو يدعس تا قبرتي هذيك في لما روني في ملك تايو أقصى ما خشى هو ملايا هو ينتهز كذا هذي في ملك لما رونا كتايو جيجا أرك في رتا الله يا ابن ملان هذاني هو بقنا عسنا هاي ஒரு கற்கண்டால் இனிக்காதோ துன்பங்கள் எல்லாமே நம்மை தொட்டால் மெழுகாய் உருகி ஓடாதோ
బాణలను దండిస్తామా, బాణలను నిందిస్తామా, చలినటో తరిమేస్తామా, చీపమ్మని కస్సుమని కలహిస్తామా, ఉస్సులని విలపిస్తామా, రోజులతో రాజీ పడమా, సర్లెమ్మని సాటి మనుషులతో మాత్రం సాగనని ఎందుకు పంతం, పూటకొక పేచీ పడుతూ ఏం సాధిస్తామంటే ఏం చెబుతా, ఎక్కిడే పెట్టి ఏడుస్తుంటే కష్టం పోతుందా కదా మరి. పడేం పండించాలా పెదవిపై చిగురించేలా, చిరునవ్వులు కండలను కరిగించాలా, కొండలను కదిలించాలా, చచ్చి చెడి సాధించాలా, సుఖశాంతులు మనుషులని పెంచే రుజువు, మమతలను పెంచే ఋతువు, మనసులను తెరిచే హితవు, వందేళ్ళైనా వాడని చిరునవ్వు, కష్టం పోతుందా కదా మరెందుకు గోలా, అయ్యయ్యో పాపం వంటి ఏదో లాభం వస్తుందా వృధా ప్రయాస పడాలా. ورے دوغ کالا دیگه ورے ما حد ورد ويسن اي شخص سدو رخصيا بدن سيدان اردانيك واحد دم بي اما بغيسنين لكن دي بات سملا هدا دم بي لغو يلا حبسغنا وا لغو كو تورا كا ورن ياك بد بادين ايلا ما حسمي حبس لي وغي او ريك ورد بعدين حك اسمي اي شيك بل ابا مغعيس ابا مغعي سوريا نارايان يا ابو سوريا نارايان سوريا نارايان هذه مستاجي سيدميانا ديبا تسمى لها دات في عمداتين انت محا اذا كسو جيراني ابها مقعيس اذيقا شاك دخصو محوصة غبطان اي شاك لقاها ما لقاها جيراني اسبطوري كسو قات انيقو قالت كليه واحد لقو حكومي سا افري تمسونا اذيق ابيض ليدها طبعا واحد نجعشه أباها قمر ربا إلا أمانه نوين أيها تسكن شو نالك أتا ولا لك كالي أبو إيركا والحر موقتا محلو حري إن أرب أسكري رباحي كتبنا والحري أسكري قلتنا وشك وراوي هذا موقين الصعوضة نقول أسكري إيقار كي واكو قلتامي سأصدرت هذا سو حري نكين صوبة صوبة تركي عمرك عرفت وجهك مشى ملوبان يا او اصبح وانا كنا ابوي واي ما دم جديد اصبح اي واك اسيوك جوغا يا غد بيسي هلا سريتا ورع عصب سريكانيه كلام ما واك مرسل وكل ام سير بدل هاي مسير ما تري أنا مسير لبان كلا نامي سوكر كورني بين إلى إيش تيا في عالية وحلا جيابا أنا كأبلو
markaas abo wakii mobile squad loo yaan ku dhaysan hadlo ii sheegba hal mid aan ku ogeysiyo waxa jiraan gabdho badan oo ku daba socdaan adigana ku gaadgaada kuwaas janis kooda ay isku dhuminayaan waan macsin waxaan u baahanyahay fursadooda kaliya inay ka faa'iidaystaan ma fahanta dargeyga waxaas ka gudub waxa ka murugootan kuu sheegaya way kaa maseeraysaa qoftano tan yaa iga qabsada tee waa taas tee hadlaysaa asbaxan taleefan isku hadlina nidhe haddana waa ku qeeliyina abadanan ku dhahay inas taleefan ku hadla maanta kow allaba saddexdan bilaabina adiga sheekooyinka hore ayaa wadaa waxaana waxaan ku dhacay sheekadan qala ayadii ma adig kale qof wayir maata adiga sideeda way sheegabta waxaa ku hadlaysa ma adiga qof wayir ayaa tahay isbedel ayaa loo baahan yahay qof wayir ayaa tahay maxay tahay hadalladan qabdarada aa ku hadlaysa qof wayn ayaa tahay isku xishow beenbeentaas ma igu shukaansane shukaansane ka hadli maayo ee taleefanka jar dhaqsad dami taleefanka meel magaceed miya sidan ku jiraa macquul ma laakiin hadda aniga ayaa daminaya halo aniga nimankaana ba ka yaabo taleefanka hadday ku jiraan wax balaaya ayayba u maleeyaan waa lagu daadiy samahan iga tagaa ashib dhaamar dadinka qadarkiis madhabnis unu ku noo imaado aniga waa cabsade waa siibti anaa u alminteeyaan ku dhawaa madax qaro inta fiirifo bilcantaada kul dhalatayaan ku dhahay beedkay ku joogtaa adna bilcan kale been u sheegay maahino kan camal waa la kasaan kuro luflug walaa taxarik waay waa kasaa ka camal asbax ma aamusayaanacasiyo adiga kale maxaas mooda nin aqli lah war waxaan iyo lo'wa ka darayaan iyo aqli meesha kuma hayo war waxaan ardas kaga taga doqonkan meesha taagan abaaage madax tenis akhligaas ana liimanna asbuuxii madax aan baa kul qashi markino akaasa kaaga baan aan ma waanis ii keenaa kawar naga tagde asis u yaalid ilaa kuwad la mistaageena nida soo socda fukataa kama futuro inta kasoo asbaxayo karna uusa zeesta waa nacayb asbaxan caalamiinta ma jirtaan ku dhahay abow xilliga camal waa la kiida ama waa la goosta soo socda hey maxaa u sagtay wadaash samaa sidaan filaya xiiq dheer ayaa qabta maxaan orda akaas le mubarsitada waa daalalaangaas orda orda kaasoo qabsa ani la idhaafoo ku barya amaaaysiwartacun loo baayo kuwaana biiqeelo aniga sida ordina ninka kibac ka dhiga socda qoraxda kaga kasoo baxda abo intay kasoo baxdaan ku dhahay qoraxda dhankaas u badan tahay aawa ka huwa yaa way kaas ke ma korta kan sirwalkiina waa ku kaadi macan sameeya meelaha dhagax ma laga helaayo aniga wakiile anina waa gabadhayda maraq u keenay maraqaa ku yaray wiilkeyga walaashaa ayaa la soo doonanaya fimilka soo doonanayana mar hore ayay meeshan ku noolaan jireen haddana way soo noqdeen dad taajiriin ah waaye waa dad wanaagsan tan kaleeta labo wiilo adigka camal ahna way dhaleen iyaga yaa way qofka fikraddaas keena iya
هايو هايو كاتا يا صباح انا وباهنا يقصوا قرسي بركة وقهرين قاع ما صادقه جيرم ساجر كورونا فيروس الوصول اي يا ما كوغلينا هاي قنين يا اخي قنيه دام كوغلنا عاي دبكي ضف اللي جعلوا ميدان كو شيغو ولاشا ولا سو دون رامر دو ويلكم حو قبطه ويلكم حو قبطه انيغا ما اقلا كرارك ورير ونكسن قونا يا نو ليها انك سد فيعنا يا نو قانا ابا ارنتا وحبو كما دهن بس رير في عوار ريركاس مركان ولاشا وي قان غارتي وحا لو قصبيه لا غوريو فكره دا سياك انا اي شيك يا ان ان في ملك الرجادو واري وناسن هذا بهذا كي دغيسو غور كاس وين لك الصلاه نينك سولاشيده انو قدر لا ما ياو ما حدا اسيغو كلمه دنيد كنول وين وناسن اي غورستو كي ليسا وين لو غراديا مركه مغالده مركه هره الله تشنا غبدا وحول بو اسك عدين يا قاي كلي اني غوان كي غوان غير نينك سنا ان لو قدر لا ما ياو سيده لب غوان كل قدا كنا ولال وين هل غوان ولال سيده غوان كي وانا شقيا قف حريرك السنة دي سيد آدي آدي وانا سيد أولاد ما حد لا تاقنت هذيك عطوه نقرد يا عمنا قاجة انه وعدها ساكور كنا تاقنتها انا قبطاتا بأراسكس وان اسكجو جنينا وحان دهينا هوا نو ايمانينا ما بربنا بأراس من يشهد لهم واتنا بطع يا وحال بكدام يسو والقع انقالي يا دات كورتو مشي كرابا يا واد لي ايجتك ايجتك سامح اول الوينوت اريد اتكلم والله يا ابونا كل ودو اسك بوقسين مركي حنا غنى سفره ايادين دتكون ايوا مشغول اسك هولال يجارك الباب كله قل انت وين انت ما انت واك بح اه هي وما سنت اما هذا اسعس المويد تقول انا بدي تو تقول اد يا دغران تذكر انه مسج علي كورن بولا وكوجي ذا حوغا وجي جاب حنونا كدريما يا كوده قبصه قبصه يا غي حوغا باش اسكو قدام انت قاضي يا غولال وكون فرسا هرصا ما هي ترينغو بحوية بابا وستونو قينا مع سلامة قده اي مع سلامة هي يا بحنية اي باي باي اين ولال مركا تكتو هريق السبع يا
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مع السلامة بكل شيء. مع السلامة كلها. سلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مع السلامة كلها. سلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا لكن ما تصل لبتي والله انت ضبيحي وي لي واتم لنا هذا نكن صباح نكن نقد يا اخي الروح ماشي مدد باش اقترك صعد في عفيران قدا في روح قويد يا قالي وي كم حسيبو يعني حكسك يا لا دالي سليمان ماشي حقيه مركز سان قدا لكن انا وقيك راه صباح درتان waxaan gelmay sida naga yeegay wana mar aan ku soo tusay adgeesid malaha lagu yiri ana ma tawta ana geeyo ma soo socodido marka soo soco dadkan kulligood walaal yaa bin halka faa xawidiig ana gees u badan abba walu ku imaad soo stage aso dowa walaal ka familka sidii bar sidii sanay كونا سيعمل معنا انت كي مادن انا قرال لقو نكو خوشي ناس وحب ولا اسكي مانا ايضا عندنا لصور قلنا ايضا وكرتا غين هلي الاركاميشن ولا عشان نصيفك اسكي سيدانا هاو بيحب ولي دام سانا اضيعنا ضيعنا لقودها هذيك هاي دقنا هدي اوقل الموجود ويلكي فهم الفيع صوماها انه يشك اذيق يشك بل سو فهم الفيع عن ماها نضد كان سوبر ما اذيك ويدين في عيام ماهن انا قيمة فيعنا سؤال البديتين كرتا فينك جولي بلوكي مداوته معنا بلاك ان وايت كه هاتي كتب غريغينا عصب لبدين اوكلي اي كنولانين ارد ميدان كوي دي فيلي غري كدا ما داوته لبدين ولا لا يا لغي ستر لبدين ولا قفكي هلميا قال اري كوي ركني بي ستان كوي يا به اردوغان انا انا كاسم كرتي اوه بركاسه كان ايدي انتو عين طعام قم صادين هوا هو ده تبع لما ديش كده انا قوح لاني مسيرة وقت ايهيكو سعودة مانا اهين رسائل اهل الشيد ميدا نماء ميدا انتو القادن كرو هاوشو سالو قطة لك اوهين او سعودة داد كرو دان امر كيك ايه قادن ايه سوى ناك سوى دي فانتا ايه المرانا ايه مانا وسي صادين نقو ياخي صوت صوة اونو كي خدا طوادن ايه شاهدان حدان قو قمعين اكي بقين اكو دهي مدني ردوادي بغوثيسا نمو على ايان كلها يكالي بطاق على غفكار ايانو واسك غوثيسا هون ساسواب موجيران هنيقو عن ازداي نيقان مهدام ازاي نين اخل اللي اوات لنا وزير سي دقنان غواء كفانسي نيقان نوع كفانسي واي ساس لي واي انا غواء كفانسي لن اسكو دياي بنا ادقن عناق مورون مهات حيل كان ادمان تايسد ماركينو داد كان مساكين تدو عدودات كواشي مركا ايكينا واي قوت تدالك اقا باني ازدبالي سكس كداف ينام قاقا يالالو كمان هيري واعتنا لما هالمش اساس ما هذه انا تشرفت اسك غادي دوا لك في عنيا يا اسعي وينين نين وزيرة تاي داد كان قدي واحد وقوة تدوا لك يا واسنا دنبن اني اذي وكو صحيح عن واحد كسي هذا كدورتان لكن قدي هو كالي قالي واحد قبس تيد قرمي داد كان كدور رايان كد دال داد كان سيدي كدور رايان ها هو دعا دان قبسو ها هو انبو اليسي قبسو اني قرت مال ايران كي مادي وعانو مادي قوة ديدا انا قدو ايه عروس كيدا مرحو ايه marka waxa leedahay meeshaas adii tagtid oo gabadhaadu duceys arooskeeda oo kiyaas noqon aan qaban qaabadii aan ku jiraa markii inaan duceys taag rawa adina adile way ee ku isla duceysanayna maray ay diyaar waan ka sidamma
فجرات الروس كاغا دين ما شق دن اي اوي غيركي اكبرنا اوي هوي اوي اكبرنا اوي انت سادي اي اوكاس كالي وري هوي اكبر وحاد انقرر وفاملك قبل سو دون الله ايان واسو سعودان هوريا وبحيسي مناك مركي تكتين من عددك سي شرف لسو دويسينا ربا عكا استاقي قف قسلو يمادو اسو كان شيغن ربا انا همات ستاي ورد عددك سو دوي لابدين هوش السنك عدن عالسار انو قدا يقو قايسين تم بناك مالك سار تن قدا انا مالك سار هذا بدا دو Acha so dawa sahib kay kali. Oy ini kan skabar lo fi orang selai saning maning makna. Ay walu gua ya adik ini kan ana deligar ke wewa kan ki ya ay. Ya kay sahib ki. Amara shaqa jira lakin at shaqa ma hay. Ana shaqa kusila ya rabat hadi wi ma wi sane. Ana shaqa kardina. Sahib kay ga ta adiga dad kale ma miti. Ma hada shaqa la ku bandeysa. Ana jo ana ma si ko badana uskulena ay. Nakeng gudan sigelena adikan hosha si qabta ya. صح عشان نسقط هذا كان حد خبط ثاني هي ضربت وين تدنا ايه غير عقل بضناتها هي اكبر من تيدو حال دال هي دي الدلب كها اكي هو كان هاي يا صغير سقط مس عفايد وحرته وين هذا يعني وين شرب صفاب اي بالكوين حالته اوكي سوما واخ كل ما اركتنا ما ماركينا كرو اسكون اسكبعيا ها مش نقص يقول الله دي انا توارك صح روسو عمرك
بس يا قي كونا دب كو خبي أذين هايقو ديرين لا هذا لياقة صعب كاكا الصعود اللي هرتيني اللي أصعوده أواقوة مرتين سعلم وجعلها ما أنطلنا ولا سوحلو لها لأترتيب كوما قميشا مشبوكي نودي ألم حوتاقة تان سعسي عندما لحنا هو القصيقة بها مشاقستي واخنا ميرو تاغين يا فيري يسوي يا لما أبي سابك السيدر أفري لباتن كسع قصل أيوك جراح ماني يقانو نوليش ميشا ورمركو كيالو keega marka imaadiyan ku dhaa iftiinka arooska cadi waaya hadana arooska waa shidiyan ku dhaa oo soo dhawowe aa sasa ma sigosa aha sasa sasa abowa wakana igarke ina kul kul ma aadan ugu faraxsanaa aniga run ahaanti dibalan hada gudaha hor soo gala saarada ana go soo dhaweyn laakiin walaalka ayaa baqan sidii kala soo dhaweey fiiri bal ahkeen qabay gabartay siitaay saata mugara ugu dambeys wajigaaga inaan arkay qurux jawi aan noqotay nabe wadin salaamnaa wax ridul qaata iya wiilkii raawe kale adiga igu soo wacsaco inaan keegi mana dafaysay inaan tii darbeena kugu dare tan salaan waan ka hubo way kugu soo baxaysa maxaa loo qadaraa ninka mushaxaysta waa moogdo in intee iskuula dhigtaay ka taa ku leedina hay wani salaamana haysi bashala kamar ayaan kugu darinaa ilay dadkan waa dadka yaaba madax ayay gabreena kugu darsana kula macaawina ma iska siinaysin laga tago ee kale yariska Iris kusuge. Hadii aad qurux badan tahay, qab weyni meed ku darsanaysa. Ma yeesas maan. Way maxay tahay? Waana sida aniga oo kale. Haddii gabar qurux badan aad istaago, wuu jareenayaa. Waana sida aniga oo kale. Dabcan meelahan kama dheero. En horta halbid aan ku weydiiyey gabar aad guursanaysid macnaha geedka timirta agtiisa miyaad ku guursanaysaa mid aan la yaabanay hey wax walba ma qashay samaa ka socda meesha u kaad hadda oo ku salaabanaya laga tagdhe kala laga tagdhe sitam hakleda aniga hata waxay ila tahay mid ka weyn in gabadha lagu daraayo aniga saasay ila tahay mid ka weyn aniga bay ila tahay ninka saa ugu cadaaday isaga lagu daraya gabadha in muxuu ahaa horta qofka markuu laga rabo inuu lahaado in maxaa way xalaa musaaqa in ila hadarta muxuu ahaa horta ahaa wan raadin afkayga soo qabla karti ha karti waa inuu karti lahaado qofka midas ayaa muhiima aya aqash abiyo aan isku amal lagu soo arbiyo riyana soo arra ورقة سودا مدرك سنة كم بيا أنا جا أوكي نسك داف عدي به حتى كوب بيا مسوب بروحين كرتيد مرور بعدين نلاش هذا قبي أي هاني سا بلاش أي دوحان سكو جدا هاني سا رونا هانتي هالات أديك خبط ودي كده قبي أو كلي أي هاني سا وحن لأن واد سكو حر حرت مويه فحبك ما جرانا كده نلاش هذا أنا بقبي أهاديك weliga isma bedeli doonta taadiga afko kadi ayu ka hadli kara war adiga cunitaan hadii aad rid cun kadibna iska bax taas hadii dib kugu tahay wad ii sheegi kartaa wad dhigi kartaa dib ayay ugu tahay kadibna aniga ayaa halkeenay banaanka ayaan ku saaray ma fahanta dalkayga yar ka sas ma u doosa allah horta aniga runta ayaan ka hadlayaa dadkan hadda jirana runta in laga hadlo ma barabaan wuxuu qofku u yahay hadii la sheego wuxuu u maleeynaa in noloshiisa laaf laga deenaayo adigana waxaad rartaa gabadhaada inaad ninkan ku darto midaasan u dul qaado waa mid kale ayaad rartaa hadana inaad ugu sii darto iyo maxaad hadayna muwaanada adiga ma aniga guursanaa sita si jiwiilkayga ayaan ku leeyahay meesha gabar oo soo walaashaa ayaa la aroosanayaa xaaladda dadka ayaan ku leeyahay adigu waxaad ninkii dhammaaya arooskan iyagu aan hawlaan gacmaha kula jirin ninkan markiisa
waxba ku qadish anaa kugu dareen inta aad doonayso anaa ku jago walaaladeena qadish bisa darmaya ya abuu si asiga noocna anagina wax naga sheego gurigeena ayuu ku jiraa markaasoo wuxuu doonaa inuu ka hadlaayo kanoo kale wana qana guriga rad in lagu saray ku haboon yahay duqa halmeed ayaan ku sheegay gabadhu doon garab ku siin wax ku hagaaga habeeraatay malahan adigana booskaaga shaqada waxay tahay mid qana inaad lugayga dhaqdo midaas ayaan ku roontahay adiga ugu noocago kale wuxuu ku wanaagsan yahay lugayga inuu dhaqo ma fahantay walaalka miyidhiina waqtigii ducada markii la gaaray soo xasuusay war naga tag nacasi xunka maxay tahay maal yacni aad ku hadlaysid adiga muwaalanta aawi igaarkee yaraay kaali meeshaan imaaw aawi eboga ka weyn soco usoo sheegay halkana laga rabaayo ha imaade ahaa soco usoo sheegay inta laga rabo هاي هل كان معلف النساء تذكر أن هذه أيك سبايان إيشك معك وقول عي ما عاد عي كلا هذه واسمة الشميعة صوصع سيدا نو سيدا سيدا معنا سيدا وجدت لوا هذه هو حكي حنا سته أروس كان إلى نيجو weli baad iga ogeyn ila dhigo ma abi hooyo ka helsa tawla misaniga ma waxa tumaa saaxana qasidi saalkaasna iga baabay aniga haye maxaa dhacay waya balantina soomaan familkaas inaadan la hadlin kaaga si daran xariir ayad la sameysaa adiga ii sheeg mid sida ku dhacdayna ma ku leeyeen ii sheeg walaal wax walba ixtiraam gooni ayay leeyeen wax qaldaqda ku dhahan ii sheeg walaal su'aashaas waxaad weydiinaysaa qof walba arooskaas ka soo qayb galay ee maahan anigana tii weydiiso socob ayay soo weydii aroskan waa aroska walaashin ogow inuu sahayn mid shisheeya aniga midaas kama fikirin weligiigana dibcigiiga sidan ayuu ahaa hadda wixii ka dambeeyana sidan ayuu ahaanaya lagama yaabo inuu isbedelo wax ka bedel midan waa adduunyo madaxdagana ma fiicno haddiiba sidaas tahay arrinkan waxba aan laga bedeli karin magaalada isaga tagayaarkayga tagaysa aniga meel dheere aadaya kulaa yaraantan ilaa hadda meel ayaan ku soo wada sida iga fogaanaysa ii sheegulaa halkan maxaa u taagantiina eedan iyo wuxuu soo baxayaaqay dhagoola miyaa la hadlayaan eedan iyo wuxuu soo intaas aan rabo inaan ii sheego eedan iyo wuxuu soo dhaqsada walaal dadka halkaas ka daa may aniga ma baxayo kan wa tagiinaa socodiga walaal dadkan inaa saraacis loo baano waayo qof xun loo ku jira qof fiican loo ku jira please lakiin walaal aan ka tagna meeshan soo bax fadlan waan ku baraya adigoo maadsan ma iska bixi kartaa soco yaqay soco من سيدا وقت هذا كذا أنا جي خذ أصلاً هذا جي جميل لنا إن إنها وين يلا يا دوما نضماتي ها يغتك ده كرسي انا ويدلي ها تيده كلو هي دوما هكاك ميلان كراتسو ورا وشينه ما فيش اسكو بوجه اسم هوا هو شخبو اوب صاحب كيكه قالي جاي مالي سو دوا والو يا راسك واك مغنت لكن سي نظيف اسكو مالي والله لك انا سعودي انجر مكتا وسو حجيني حجكنا ويد كو سو دعي ما يتكرن اي ساني سي سو دعي هو انا قتر بقى ايوا ما تصنت اي واحد كسن لك دك واي اروس قاعد يقول حكي كو جرت ارصفيري
ninkan dadkii hore aslanay magtay ma ka sii sidaa aad markaas ma dalnay bintiga adigu dhalin kooran saaxiibeen ninkan oo jeedid midaan rabaa inaan ku sheego adiga dadkan waxay leeyeen dhaqan oo kala googooni anakan dhaqankeena gooni waa ay ka kooda waa waa in la raaraaci jacliin adiga dadkaas raacay agna habartaan raaca hadda walaalka ka weyn aawe usan u baana intas jira aawe eboga ka weyn ayuu ku jira walaalkay ah xagaas jira mo ama ayay garab kala aad garar sibantii hello wabo frantikiliski yahay balida weyn soo diran waalid wiilkii aan taabe awu fiicantaan gudahay abahana asis fiican yahay laga rawaa inuu fiicnaato maxay la abaha wal ixtiraam oo muujta magaalada dhan walaan ka saa aqtar iska dhig markii wiilkii aan faantay hadan waa ka sii tagaan gudahay faamiga waku magala sawal wala en wala en waxa way en waxa way en waxa way fiyora ma uridaadiga isheeg wala isheeg waxa kugu kalifay wala marka horaad ay ku aaway ايش قال لي جوتا وهي ترافيك صدم عليا قوم عليا muntayna baa ayay hayso in hada waxaan tahay hunta soo laqsiil kay cuntaan meesh ka dhameey waxa ayo kubaray bas galaya ايه وانا انت مركه لموق انا جينا كو اركاي ما هو توغه دغامس اي بتي كو شغيه ان غبداي دي اوي كالي اقي من ماشان وادي مرسه الا عمله ايو راشيك اسكو دلدلايا كال نغه قوا كبريا غبداي مش قاسته سيف علي دغيسو اسكو دا مركه شقف عنا هيش wiilkeegi waxa loo baahan yahay walaalka kaween inaad hore u wado maxaa yeelay asigu waa mashaqeystay hadii adiga wado inuu shaqeysto oo horumar gaar ah laga yaaba naagna waa loo guuri ma markaas shirkadana waxay haddii aan helo hmm.
lacagba raashin kaalisi. Aha, cuntadan boobsi ma fahantay? Wiilka cuntadiisana waatana aha qabso. Walaal, aniga shaqada handi aad si dhigistid marte. Tareenku wuu ka tagaa markuu waxa ku haboon. Tareenka intuu san ka tagin inaad iska soo baxdo. Ani soo raac sabax. Nakeen ya qay. Adilig wuu ogaa. gabartay ninka beelo waay meel fiican oo dalxiiska fiican waa ku geeyaya ayaa qe ka camal mal helay ha la min helayaan kuray hadalada qaar ma ka waa wareera ninkan tiisa asiga baysatay todobax wax loo jignoo ka hadlay walaal xaaladda ma naqaan goortan ka baxayno ilaa hooyo talada hooyo si kale noo baxno laga baxayo ku fansanay ku dhe jeebkaaga ibr inuu yahay u maleenaaye jeebka ka shatan bal horoq qadiya walaal cadwa wax dhibaato malan ah Soolan Walaal tarin ku buuxa meel qara amal maxaa subiyay shay walaal adigu warkaas u dhan iska daa marka tagto isoo waxa ina ka fikirtaa in walaal yaa ka tasma qosa wa ku bariya walaal subax raayada oo hada ma waxa doonaysaa ku raa walaal ku bariya subax in ay ayaa la si joogaya isugu waya walaal hay subax waya walaal waxtarka ugu xumaa waa kana aniga ayaan ku wareeray la fiiriyo walaalka abuu soo socda mujaddado istel waan ku dhamurqiisne waa dhismayeen aan ku dhahay naga aamusan ku dhayna ka wax ka dhiban malaa inas na gursada leeka dhiman haysas ma waa saaxiibkii hay walaalkii inuu gursada kaliya ayaa u dhiman wax kastana wuu helaya mar dhaw walaalkii inuu magac lahayn noqonayaa waana bidda soo gaada hay iga sikko abu maro baan markana diploma la iska ahan ku dha kan si u galay la feerad awalaalka halko sigaar ii dibo abu maxaa kugu dhacay halko sigaar leen ku weediya qiidib reenaaso maxaad ku hadlaysaa toqyo awalaalka markaa xaq joogna sooma ima dheeni sigaarka waa la kala jibiya waa la tuura adigu waa la socotaa magaalada kuleel inuu ka jiro shiita dhihin shaqo la'aan wax walba halo halo yariso anta yaa umaleenaya halo yarka firsha talafka qaribana ay ila hada yariso kulay yarka way dareemi karta waqtiga aniga aan ku soo wacaa waan la socda xaaladda waqtiga aad ku sugan tahay waxaan rabaa ma taqaan maanta inaan labadeena kulanomiyo ogolaanaysa oo janis fiisine hadrabad ma joogta hadda miyaa ogaatay maya waxaan ogaaday ma taqaana maalinka taleefanka aad igu jiraysay Hyderabad joogaatay haddana taleefanka waa dimlaya hadduu ay ku soo wacaya maya saasa sameen markii hore dalabkayga oo golo waan ku bariyaaya deeqra waa ka sii baxay taleefanka baay maya qasay saaxiibana hal soo wacay markaa masakii wareysay alaagtay cunoodii ku dhameystay nagmaan gudub adiga halkaan maxaa ka soo doontay ii sheegay walaashay amerikay maana safamilkayga dhan halkaan waxay u joogan ayada inay soo dhaweeyaan ma fahanteen saasaan u nimid seedigay ma aragteen qof qatar waayan ku dhaa inaba caadi ma warkaal intee iga tagaysa wax isbitaal miyaa ku imaanaya qurux loo waa war miyaane maanta dhana janis ku siinaa janis siisino dadko dhan wadu jeeda romantic ay jilaayaan aan ku dhaa labadeena isku qabsano jacaylka sidiisaba sheerka waa ka wad badan waxa uu kaadi bal janiska aan ku siinay ka faa'iideeso hadii kale waqtigaaga waa weyn hal daqiiqo kaliya uu kaadi laba qof oo sala jirto kala warla hal mid ayaan ku sheegayaa jacayl jacaylkan oo jidid waa sidii leelaya qays midkas ayaa jacayl laga yiraahdaa waa inaba mid caadi ahayn hadii baan jacayl suubinayna labadeena waa inaad dadkaas ku dayanaa hadii ba fikirkaas ay u raacsan tahay jacaylkeena waa noo hirgelaya labadeena sidee kula tahay adiga soo soco hadda laabta i geli qalbigana igu qabo dadkan hawshooda ayay wataan dhib malaha horta iska sii socda adiga hawshiina wata kadibne aniga ayaa kuu sheegaya ii sheege marka hore ii soo dhawaabo ii sheegeeno ha i weydiinin waxaan sheegaya been ayahayd
قلنا قدان واي ما له والله ما شاق له والله صعدا اي وعيال وكاد والله ارض سيدي وصفي عن وفير وحارك تمام ها وجوده تيذا كلا قناعسي انا خرو كوي مال ما دقالين انا خرو سي ادو يا دان سان قصي سعنا بيلا سيدي اسمن بدون رحم كو شغان هذا بات كيما بنان كو تاغن سو باس كو راي مرك هي كادي قناعسي ان كو رم يا ارا او ايمانا كبغي هي صفي عن وصي فيري تمن دغ لي سي واس كو ما هاي فرميت كان انا باهنا اه بوفر بوجي دخل ستوكه مدن 8 دقيقه وشي غير اسك سوي سي حلو جرب حشيك هو راه اسك كي سوي فيلا اي فورميلا نك اسك سوي لو يري دو او ايمانا لبا غران به اي فور فيركاس فور فيركاس هرتو ما قصع لو ساح وايي راشينك مركا عناي ويلك اكبر اي سور استاغا يعني رونو هانت ويلكسنا وويل قلب في عن اني وان بكه له بغبديد هل سو كليه اي اي انا ولا سخدا راشيك وقتيي سنه كو عنو بلس تي دبعد اهد ايو كدنت ايفر وايان كدا ريس عنو انا وا اسكدا في مت كانن رويغا كلي لاب وحن كان ابك درن بس هو دات انا كان اروي بدرك يسيو جا قادك راش مودنا الا دوك سوغي كاس موجود ما حكو دعد متكتز ما حكو داري ما هي ساس كغا غلالو هوش انا سن وغو جيران كو داي وا تعبان انا تيد اي ستا ان او يا كي ماشن ما مولاكا ها كلي بن ادن متيد مي ادقه ما قصعنا اني بنك كو تغنا يا قي يا شغا كاس دونن جيري وان بي لو هرو حلو ير متقنا قفن تلين جيرين هادي او تلي قفن تغي جيرين ايا تغا نوعو كلن وانا قانا walaal nolosh aad ay ugu jabadan tahay labadana ma haddu wax shaqo ma hayno wax walba waan sameeyne meel buur waan kareedine isla hadda sidee haatab waxaan ku qasbanahay labadanaaba dib inaan u laaban hal kale ma jiro waa ina shaqo kale raadisaa magaalkana waa kale walaal sidaad u maleeyneysid ma yaqay bin aadankan hadii aad dhado walaal yaa waa shaqo isi wuxuu isku dayay adiga inuu ku walo maskaxda ayuuba ka galay yaqay aniga dadkan magaalada kunu dhaqankooda kama helin walaal ma xusuusataa markaan yaraay iskuulka adiga ayaan ku raaci jiray soo ma xusuusid butan ku dhawaa raaci jiray ma xusuusataa adiga iskuulka ma raaci jiray runtii yaraantayna ma ka soo xusuusto kaliya ayaan iska qoslaa aniga markii ugu soo dhacday waxa la yaabaa inuu buus barso jinnay hooyana weena garaac jitay qalad kana lagu qaajiray laakiin adiga walaal aad iyo aad ayaa u dhib badan sharamooyinkii walaas nan walaaga cilmi waay haye haye aan ma igu bilaawda hadana sheekada ha walaal adiga dadka lama tabteed waayo qof xanaaq badan ayaa oo dhib badan hadii hadda wax yar lagu yiraado hore ayaa ka xanaaq jirtay walaal waa ogtahay inta baraadka wax walba iska sheegayaan marka taas looma baahno inaan iyadaa gashid xilow buu waan isla jisaa ma aragsan dhaftaa walaal adiga caadi ma tabteed xasuus hore ay gelisaan ku dhahay halo halo wilkeegi saata xaalad ka waran walaalkaana aaway shaqo ma helayna aan asaga wadi yaa wayna hooyo way mulaad ma yimi adiga leh waxa kana asaga su'aash wadi yaa yaa kan sidee yelana ano tala hay wilkeega wax ma cuntayna ii sheeg bal
عنتو وقتي قد ما كنتي ها مهما عنك تجعشه مهما عنك مكوسو ديبا ايش اقول كيجي ما كان بس بدل وما باني ما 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 اها الشقة دي هلو ماشي أنا سياحة مال أو صعيد مالا ماشي أنا سياحة ماشي أنا سياحة ماشي أبدا لوها اسكو بالا سعيب كي ها وانك فهمي هوي أباي أنا وحي عنتك وكينا كوده اسكو بيئن لكي ماشي تقنوية أنا كوفي دي وجي قد ما بحرية سيدة أنا يوكرا إيش أقبل horta aan ku wadiyey meeshan ma wakiilada lagu gadaa ma sabab goob shaqo ii sheeg warkas intaad ka deesid fiyoore aad halkay ku dhiga ii sheeg hadda ayaan helay ninka fiyoore xasaasiyad ku qabo xaq ayuu joogaa cuntada ii ka qabobin arrashiga iska cun hadda dubarka aan ku sheego ninkii daba carro way baadilaan marka intaas ayaan ka carraya mana doonayaa aniga inay baadilaan inaan keenno gudaha lagu wacayo soo ayna ka haybal war yar ayaan idin hayaa inaan tiraajmar inankeedii guriga roog ayuu keensaday cid ka taabatana ma doonayo way u diideen dadka waan ka yaaban dadka gacan baan taag looma gali karaan kuur hayar fiyanada sagaashanka war leey ma wadaysana gabadheeda naagta ay ku haleen iska ilaaliya war leey wada waa aragtay xaafadan waa laga yaqaan islaana wada ugu gafaysaa master taanugu ma xan jirin intan maqlaan ku sheeg ma khalad baan ku leey warka badan jooji aniga ku tusay wiilkay weenka oo aroosay eedo su'aalaha ku wadiinaya wiilka gaban hadii ay gursado hoodii soo kirismad naqanaysaa mise aniga sidoodeeda ii sheeg maxaad ii noqonaysaa ha fiiri calooshada ku jira banaanka sakeen waxba asku wixii calooshada ku jira ayaan kuu sheegay inaad qariin ma aragtane waxbaha ka cabsanayna hotelkan ka fiican ayaan dhisanaynaa yaa la xishoona marka hunguriga si fiican ha loo cuno biya wala ma qawaabe miyana si ahaanta way gabarteed hadaa beer iska dhigno abdinka hay gabartee meeha maxaa ka soo bi hoosta soo socda waan ku soo socdaa isugba adig maxay u soo sheegayseen waan rabaa inaan ku soo sheego laakiin waxa rabaa waqtiga ninka aan soo hubiyay kadib inaan ku sheego waana nin fiican wiilka darinji dhala soomaan waa wiil aad qurux badan kaliya waxaan ka rabaa inaan wacdid anigana inaan ka dhameeyo igu haleeyaan ku dheh waan buu sheegay marore gabarne gorme yaa buu hadaanu sheegayaa maamilkoodan oo halkan joogaa markuu yimaado waxaan rabaa sabreys inaan arintan noqoto oo la yaabo markaas ka dibne hey walaalkii aad doomaad waxba yaa loo sheegin hadalkii ma fahantay maxaan u sheegaa maxaan iga qusay heer bad dadkeed waa waaliin een hal mar u kaadi ee kaalahe maxaad iga rabtaa ii sheeg xaggay taagan tahay waaye soo baxay soo tusbay waayahay qorshaan oo dhan middan ayaa ka dambaysa qumayada waana u taallaanay adiga waana ku xisaabtami doonaa middaas la soco hay asxaaba yaa imaadee fiiri xagga igaarkee la jeclow soo dhawo maxaa xag u taagan tahayna hay adooga iga waranba maxaa u taagan tahay soo dhawo minkay mirta ma ka tiiday adi walaasha hor u soo soco hay ani barahe walaalka weyn walaalkiisu waa igaarkee ismi ay yimidna asiga maashi iskama imaanin laakiin anaga ayaa casuumnay marti ayuu noo yahay sida oogo ayada halkan ugu wacda soo maaha ahay hore adig halkan ka kac ahay wiilkayga soo fariiso ahay igaarkay fadhiise نعم صديق بحوا شيء عنا هنا نعم
naaska maxuu la qoslaya ahay wiilkayga maxaa sameynaysaane isheeg waxaa sameynaysid haye baaritaanka iyo weliba wax sheegista waad aragtaa soomaahan shaqooyinkooda sida ay yihiin ya sida saa subaxdii ayay xafiiska shaqada aadaan galabta 11 saac ayay ka soo laabtaan taasna shaqo ma arko lebenta subax waan arkaa xorriyad darro inay tahay ogow darrintu ku sheego noloshaas oo kale aad iyo aad ayay u adag tahay inaan ku noolaado haye adiga qof gurigiisa jooga oo kale ayaad u hadlaysaa qaabdaradan oo kale gurigiina miyaa looga hadlaana ii sheeg bal horta aniga dunidan in badan ayaan ka soo shaqeeyey waxyaabo fara badanna waan ku soo arkay ilaa iyo haddarta maskaxdeedu waxay isweydiinaysaa faamilkan sidee u dhaqmaan aniga haddii baan xiriir xun leeyahay waa hal mid dadkan faamilkooda waayo keliya ninkan nin fiican waad idhahaa soo ma adiga waxaad ogtahay malahan inta ka hor walaalkiisaan ku dhehe aroos dhan wuxuu food uu kiciyey hal galaas biyo xun dartiisa marka ninkaasita aniga ma dhihi lahayn nin fiican waay maxaa yeele meesha waalida ayuu ku fiican yahaan ku dhehe ninkaasoo kalena meelaha in lagu soo deeymaahan waa in lala socdaa haddii aan ogaalahay dhaqanka xun ku dhaqaaqaysid walaalkii wuxuu sabiyey ka daranayaa intuu wax kaleoo xarakaad ka samaynaa miyaan sugnaana noo sheeg aniga runta oo keliya ayaan kuu sheegay qofkaasna wax lagama bedeli karo weligiisa leysi ayuu ahaanayaa soo sax ma ahanna ii sheeg bal anaka abeen uguma soo aboon qof duqana hadalkiisa balaa macno darada inaan dhegaysanno aniga hadda maskax badanahay qof iga maskax badan hadalkiisa inaan dhegaysto qalad ay igu tahay aniga waa degayaa ilaa oo isaga ka gursado meel aan aadaya ma lahan taas la socda ogow haddaa waalidkii wax ka sheegtay wejigeeda ayaa kooba ka dhigaya isla markiina ma iska baxaysaa waxaan rabaa aabahay inaan ku baro weliba nin khatara aan kaaga dhigo annagoo iska socotaale firi faamilkayga meel lagu waafi laga tegan ayaa dhegaysta maa doonaysaa maya maya saad u malaynaysa waxba uma jiraanaan ku dhahay midda kale waxaan rabaa inaan kuu sheego ma taqaanaa shaati hudheeda soo xira taxta waad ku qurux badan tahay wax walba xirta kuu qaadanaya aabaha sheekaysa mid ay keentay ii sheeg bal aabaha wuxuu ku soo dhahay horta jinni aabba maa kugu dhacayne adaan kuu baahanahay he waxaan aqaba nolo fiicannaan kula wadaaisaanno shekada maa keentay naga tag naga tag ruux dhaawacna ahay qof ifahmana waan la asana ifahanno sidaan dareemaya jareenkii khatar ayaa ku tahay aabaha dhaqanka ayuu kaaga ciyaaray horta halka dhib haysta mataqaana aabe wax walboon jeclaado qurux badan lama jeclaado anigana adaan jag kugu ahayno iska kayfaan mase ugu adkeynaya labalabada wada iga joojiyaan kulaya ha iga carar wax yarukaad intaa iska gamaya jeceel dartiisa inaagtaa isku dijalale fiirino adoo idii isku astuura yari jecel waxaa la yidhahdaa walaal qofka aromatic isla soo bisin oo masaajiya isku dirteen kalgacayl dhexmaro wanaag farxad intaba waa kana tan waa nagu soo labatay maxaan ku sabiyaa haya meeqa saaca ma taqaanaa afar saac waay habeen waane waa cabsanaya wax imaraaya ma ahan waa cabsanayaa ku dhahay waana jiifanayaa ee bay bay idhegaysa bal qof ayaa ku soo wacatay marka waa inaa qadarisa oo la sheekaystaa anigu qoftaa mashquul ayay madaxa iga waashay
أنا فكرة يجلس مني. ولكن حكوا كبحي. ولا الحكي هذا. كم جدي؟ إيه أنا قا. كواوي. هل كم بحي؟ جورج يا سو هذا. إيه قرر له. حكي جد. كان يوم مغنين ما جورج أنا هذا يا أخي. أنا كوي ما لي. وياه ولا. كان نولشان ويل سيدان وكلا يا الله وين محل فاسي أو حبنا أقولين سايلنا مركب وياي وكان الدنيا واسكت بانتهاي ما حسبيا وأكوهر لي رنتوا حسبيا ما قالوا تخلف كم طورا شيت ما حسبيا ما نقارن جوت أديك محتوى الدين وس سببته هالك عن صلاته أنا ما أقانا وقابا وحكوشة مركا إن عمكو إن عمكو إيشي يا وابلا إيقتك إيقتك أنا إيقوان بكو فرح السنة هاي قابل دي الأروسك سيوناك سنة أدام بكو ليا بناي إيقتك بوغان إن لغا أخرس تماني أدي وحكلو فإن اللي ذاي مالكالي سوسيكو وحالغا ربا أنا إن إنكاغا غاي مركين وحكو إيدي إناس النظيف إيقو جوابتي دي إيقو جوابين ما حد إكر إلماغو حاس عملي مخلايا ملو بحنا مركا مرول بو حلقه ربا عد معان كل حال هدا وحان كان ربا مع معان ان اي سو ديار سيت اني مع معان كان اد وجلاي اي ادي مرق مع معان بدن اي سو ديار اورد اورد ما شان اي بدني نكا ربا سو سلو وجدي غلط فنان كنت على كل نو ضروريه سمعني سان إيشك؟ سو ما أعرف تدني. صور أيان أسك قاضي ما حد يوديني. الصور ما كله هستانه. كله كله بحني. يا. هل صور كله إلاب أيان لقى قاضي. ها. من كاسفيري. جمهور ما دلته. استوس يا قصور أنا لقى قاضي. ما كوتا يا قاضي. هذا ورب بدني ده. من كاسفيري أنا فيري. بهلا إيجا ده رنتي. أي كوحول بوائل السعودين برس أنا جا. أي وباهناين إني كذي سوحول بينو ورجال. sida darteed arinkaaneeto arin kadis ayaan dhigi kara horta muhiimada waxay tahay qofka hadalkii ku socdo in uu fahmo ayaa muhiima maxay yale mar walba looma baahno nolosha in la hor dhaco waxay u baahan tahay nolosha in badan in laga fiirsado in orod la isku furo ma fiicnaa aqeen in u kaadi adiga halkeed u socotaan ee sheegbal waxa loo baahan yahay marka adiga wiil aragto inaad is xakamayso maxay yale aniga waa doqtor inaan kugu soo dadaalo wax barasho fiican aan ku soo siiyay نما مهان ما ده حي وحنو قبرتي ده سيطان انت لقى جورسة إنه ما ده حي رئيسين واقع مكلية قبرتي ده جورسته عشان قبره مهان نوجب تواي ما ندري ليسي أراس كده لو أسوي دويا نما ميت كين لقى خادم مهان ده انت انطيلها يين إنه ما وحصل خالد نوايا وحي ربتي ناس كسم أي هيسين هل خفاي قدراي ما جرتهم كير واس كسع عيسين دلني رماتي عردين واصاب هذا أنا وحي قدري هاي ما جرتهم ملايا حقين أنا واكدنت وهي الأويها إنه واني بات وين تذا ربتي هنا تذين حق لو ربتي هاي شاك حاي قد هيسين لما أنتين هايو هاي هاي دين هبار شاي هاي واكو سلام ولالكي ها ولالكا أوه واكنا واكيني مع معانك قورتي هو يقبو run anti aadad quruux badan tahay ninki ku guursadana nasiib wasley waxa laga raba ilma adigu ek ilaa ina u dhashid ninka saas baraasanaad ay holaashay waa kala lagu farxay maanta ay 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 waa ku noqon tuma aniga ciqirtii aad noqay tahay may may aadway aniga maanta waxa run anti aad ugu faraxsanahay reerka wadan oo joogo sida ila tahay waqtigeega ku imaaday walaalka adey waqti loo talgalay imaadiyan ku dhay maxay yelide waqtigan waxa la qaban qaabiyan ku dhay arooska gabadha agoonte marka waxa laga rawaan ku dhay ina furta meeshan dhaqsi bilaa horta
arooska gabadhan adiga sida mas-uuliyadda kaaga saaranta oo kale anigana mas-uuliyaddaas oo kale iga saaran. Waxaa loo baahan yahay labadeenaba inaan mas-uuliyaddaas si wadajir ah u wada gudan. Adiga waxaad dhahaysay wiilkayga ayaan ku darayaa, wiilkaaga kuwa horta magaciisa yaqi muxuu ahaa kii kartida aan lahayn oo xanaaq loog ahaano ahaa oo weliba mashaqaysta ahaayeen, midkaasaan ku darayaa dhahaysa, laakiin qaas mid wax lagu dari kara ma ahan. Asigaaba naftiisa xitaan daryeelaynin, dabeecaddiisa xunna iskama bedelaya ninkaas. ka waran bal ninkan wiilkiis gabadhiinsatii haddii aan ku darno. Ahaye, waad faraxday soo ma ahanna? Dadka isla markii waxay dhahayaan ma taqaanaana, kii duqonka ahaa ayaa gabadhiisii lagu daray. Marka midaas maro, gabadhiidu waxaan rabaa aroos fiican oo dadko dhan ee la yaabaan inaan odhiyo. horta siitaa qof kasta waxaa sumaleya asiga inaa suqalmo, laakiin siitaa hal qof leh u qalmo. qofkaasna igaarkay leh waaye anaog. edmacan saarigayga ka waranna sidee waay maxaadii weydiinaysaani laakiin ed warxilligan kadib naagweynaa tahay wuxulbana waxaa lagaa rabaa inaad samaysatid maahana dadka inaad istustustid oo weydiisid mama loo baahnawo camal yeel maxaa sameeyaahay adeerkaygaa dhahay isa soo diyaari ugu horeynta adeerka uu baxay wuxuuna ka soo hadlayaa guurkaaga marka inaad isku wareerso looma baahna iska labisoo guriga iska jooga adiga intayaad ku fiican tahay ma fahantay wiilka waan hadoo fikir lahaa wax walbuu hagaagi lahaa midaasaan kaa hubaa aniga ma aqaano adeerkay dadkaas wuxuu ka ballan qaaday tiisina u tixgelinayaa ila fiican familkayga horta famil wanaagsan waay famil lamidana ma jiraan ku dhahay kal iyo laab annagana waa furfurannaa wiilkaygaan ku dhahay wiil kale laabo waay asna shactiroola kale laabo waay waxaan ku dhahay anin baadeen kaa furfurinaan ku dhahay kaal arg aninbo kaa wanaagsanah ayahoy runtii maahino la hadale aabo waa kana way gu dhegan yahay fiine kuwa maxaa waay annaga baaltilaak nagdarin inaan ku dhahay qadsar waaya maasugasa sita alwacani dheh sigaalooda wa sita soo sacee gabartan aaday qurux badan tahan ku dhahay duqa kanyuno ahayne afiir wiilka weyn ku dhahay siitaan waa isjeclin arooskan haddaa diidina in cusa aroosa hadda ogaadaya aabo bobsiya qofta waa qurux badanta mal dhaa fikira dhoqsididijiyaqay aniga waxaan rabaa isbuuc gudihiisa arooskan in la soo dedejiyo sababtoo ah wiilkayga wuxuu dhahay waad aragtaan gabadha waa qurux badan tahay marka wiilkayga wuxuu jeclaadan aniga waa la jeclahay isbuucii ugu dhaafin marka arooskan gabartu waa ka helaan indhaan kaal arag waa kalayo ifixin kalayo ifixin kuwana gurigeena maxaa keenaya buwaaye hey belahay maxaa kugu dhacay ii sheeg Kennedy haye ninkaas wuu ka fiican yahay waana qof ikolkoolinaya haddaba saas tahay aniga maxay soo wacanaysaa ordi asaga raac asaga guurso dadta aniga soo wacay samaxay tahay sheeg asaga ayaa kaa fiicanaya dhahday
أرد يا سكا سكورسو أنا يبقى قبرك هافي عنا يا هستا وأنا يفكر يسو ولكن يفكر يسو نبضي قبر يقول إني استعلان اللي باتمان بلسة قفك نقول شيء سين وقفك كله قبر هيا يا مهمة نقول له صحيح مو سكرة لكن دتك واحد ربنا يسك الشيء جيان دتك قار واحد سوى لقف عنيه هذا سام حيقول ديسا بليش أنا كوش شيء قبل هذا الكمية بدي سكرية أنا كوش شيء سام حيقول ديسا يا أود كوسي إن هذا سام هذا يوقف جد داوينك ماشى سي سي كي نكاني على قولولن وفي عنانا يا مردو هذه كان عبسد اسكتها قطر دوا كبد بعد ها أوابو جدا فامل كيس أنا ماشى نجوعا عن كده أو دعيها يا مفهمينه أو أحمد جارا عن كده نفيع عوا أنا كده أوجين نكاسا عن كده نفيع عوا دتك مساكين تسدد على عن كده دعس قوى نكاسنا دتك مساكين دعس ياي هذا خلاه لعقوى اللي هلك راه لعقوى اللي وينه يمها لعقوى اللي سكهله لكن نفى اللي لنقدون كان نفى دين الرادي لما سهله هذا قال أنا وأنا كسرنا طعناه خطرنا وتسديه ويركب بالسويلك ولا الكيكة طالعوا صح سيتاينه
ارتني في عناتها نفسدي سنة وابد بس عدا يخوك وصل صعدان انا كوريستي انا ده عدا سنة وطاقة وانا ما سنت مدام ادبت بس نفسدي مانت ابل وين اتنوقش وانا كاقم هاد اعلينا وما سنت عدو ايتا صدام مضان أول بعدي إيجار خيريس أو إيجار في عنا طيت ولا الخا كبير ووحة وخرطة هذه تيرا كره كبرنا كلها ولا الخا شغل الآن ودي شو أوجا أنا شخص سينا أنا جوج شغل نفس دي سكا في سنة أنا يقدي هذا أنا هو كاسا وهبا كبرنا ريركينا ولا الخين وأوجا شغل بدنا الرادي وهو لكن هذا شغل الرادي ولا قد به أنا جوج معن هايو كو اوي انت انجوغا ويلكيغي هايو اللي قيسو انا اقوم حدوني يا حيدر باد انا اقول لابتو حوغا مالو ما تسكا جوكتن محلو جوغيا ولكن سيدو الله يواء عرطاها اذيق انا مرربو سيدو ولالكا اوكال ايات الهة الليسا ولالكا او بيحرا ويحن الله وروا برت اوكي امادي بلسو حاوناكسن ان الله هذا او وانسو ولالكا وانا يوباهاي هاي وواد اوكتاه وحما مقلا ومدحا ذاقيها بلس اذيق الله هذا الوكبر يا يا ومش هيك اسمي هاي انا ما قانو ولكن صوبت رنت وش قال الذين ذكر انا وعب سنين صوبت صار بينا وقال هاي ايشك ما حد يجي سنه صوي الهضل ولكن قفل هذا كلام مجرم يا فهمت انا ما قانو هاي انا كما ايش كل ما دونه وانا كنت دار وحرب واس كنت ينا لي فانسي الا يد قفيفه ما يلا هاي ما حسب يد وكنا هاي وكبر غير ما حد ساس الا هاي يا وان كبر يا الهضل aniga mar walba waxaan ku dhahay walaalka la hadal wax kala maahan waxaan ogahay adigoo kaliya inaan warka maqlaayo ninkaas wuu madax adag yahay qof adiga ahayn warka ma maqlo xanaaqdiisa torob waay waxaan ka rabaa mar walba inaan waaniso idinka wiilal isla waa isfahmaysan moogtahay hadii adiga xaq aad dhacsan weydana cid ku dhicinays malahan adduunka lagu ma keenin afkaaga inaan wax ku cunto oo wax ka cabto kaliya waa inaan xaq aad ku raacsataa sida wax kuugu sheegay waa daalan dhaaf دون السائل الصميم، أذكر كل الله، إن الحاصل وحنا كل شيء جاي إنهم بحمد دونايو، ماشس مرة هر أيان كسوت تجي، ما نقارن سيدنا ولابت، دتكي إن ماش أقصو تجي، إسنا دتك سيا جوجان، وحنا الصميم ما قانه تلو، هلكين كبرا ولا ليش؟ إن هرت أنت الدنيا تكون شيء وحول بودر كيسا، كليه، وحلو بهي مركزته، دلقات. يسمر إنا ديالاتو أدون كان وإتحان داتكو كنون ويجيلايان إن أد محاد دوني ساينا كوش سمي إيش هيك والال لا بشيطان داتكا سكول عبانايا مكو سحانا إيش هيك والال إلا هذا الأدوك كولال لأ وحاكوا اللي سوام حولال وحرمه يسكت شيء كلا ذيك واحد تبغى كل ساعة واحد استوحى له بعيا دلقات كذين الله يذهب ولال وأنا مسكح سكوي شامر ربه لكن ده واحد لا يبنا فكرة ده حرم مسكح هذا كبوه حيو سيد وسارة سوولا خاص يشك أنا أقول أنا دونا جاي أنا ما هو يبنا سيد ده كل جميع قوان قادنا ولال يشك بداس وروح له بعيا غفكينه هذا فن الله مركو اللي بناه إيش الهدف كذا تسواني ورثها
أنا مركي أركي مركي نو شقوقين كسو قوتي وحنكم جيران لكن هل مدلين كحطة هل كاس مد مقول شيء عن أي شيء؟ بعيد هذه مظنة قصر كحقو مقرح بالنت حقو قصر كان قصر عادية هاي وأوجدي ما قصر كنسكو نورين إن كانتو قصر كوأنه قلبي كسو قا مركزه قرح بدنيا أنا بقلبي أيه قصر قا adigu waxa laga yaabaa 200 in ka badan inaad maamulo noqoto marka waxa laga doonayaa marka sawjigaaga inaad farxad ka muujiso oo aan ka muuqan wax muruga ah oo niyadda aad maartay aad ka farxdo sidaas ayaa lagaaga baahay waxaan ku leeyahay dowlad cadeey mar walba maya waxaan qosol maaha qorjiyo buu dhaqdaqaajinaya ما كما سوق بين قلبك وحل الدنيا قصر كونه كي ما هذا اللابتا مركان سيدان ميو دوني إنه مقالة كتشوغا مع هول ما هنسان مقالة مكتشوغا أمسا ورسيدان وكرا شغال لكم أحيانا قصر كي وهنتي ذو حنيق قصر يا ملاهم لعتها درت ذنو قصر ما هيو تاسوين وقتا ورهيري كالي حقا يوسعتا إسدي جايان كلايا ونقا تقايان كلايا فيدي قالو ملك إلا فاليندو ميسلانيهم نالو حالو قدقا متقانين amaalah imxunxun imaalah buuq in la tagin maxay la corona jira ibalaayo asida tarteed marka waa in la digtoonaada xasaasaa abu barjaramnaan aadan gabarte meesha sir ciir mulgu aadi kar waan ogaa laakiin saabani aadan ugu xiisay waa ku baray iyo golowno gabadheedi wax walba ciyaar ciyaarad kaligaa meeshaas ma ma aad ma xasaasaa sadin yaqi taas ma macquul ma han gabadheedi aad hal mar la ifaano abu waa ku baray iyo golo inaan baxayaan u baahanahay أي حسكي أرين قصص كلية صدق يعيشها هاي أديك هدد بحس أنا كام الديدا ونقرعة يا أي أنا سو شيء جاي يا قبل ده السيتا كالي بالمر وهاي هاي إن بحدت ما بكون عشان تاي أدي بحدت حلب أوكي نخايم مو أوكي وبحيم ها هدي أنا بحول حلب أوكي يا نخنايم ديال وهاي أوكي أوانيك قاضي وانيك قاضي كون سلام مدلل يوم حواي سام نبض وفي عناي واحد نسلاك لي أبي ماشان نفديسيا أبي إيجاركي أبي صوص عذر تنت إماه أنا واعي كون سكراف أبي كفديسيا تنت سمر أبي إيجاركي وريا هاي كبير مي مغلوب مي اسمح كلاي وريا هاي كان لمدينة ماشي تجناني نت إماه أوانيك قاضي وانيك قاضي ka wax kasto duun laga baanyay adeeran hor ugu dhameysayna si aan meeshan ugu soo noqonin mi faanti fiidhem go waa ka saa inda ku kul aad fiidhem go wale imade ay gabarte halka gowran basaytahay awg salaami adeerka waqo mujeedo martida dhan xaqiiq fadhiyan salaam mujeedo saxiiba wa ujeeda meeshan si taxta wa joogta okay way meeshan si nadiif ay u shidan tahay in galay way tartiib ko qofki fuusada asay u taala السلام يا نحتا السلامي دتكو دوا سلامينا وعن دتك دا سلامو يا نحتا دمي حيان بسلامي اواني سلامي
سلامي مدني رفيعنا هاي هل كان اسكت عنا مرك اجا يا لغته قال انا جاي بدل اديك يا لو تلقى ماشي او خطر انا يا مولايا ماشي انا لو امين بلا هاي مرض انه لو تلقى نسى دو كلا دعاده وانا قول بانت وانا سو بحيسا وجدين وقتك يهيلي وفكان هديس وقتك يهيلي هاي وارنتان عمل مركز تواهلا انا وحنقوك هاي وقتك سيستيك يهيلي ويلا شيد ايدك كلان اناسو يهيلي دونو ابريا صالح صدق انكار غبيو قاري ما انت الله سوقلا صدق دات كان وحكونا عبوغ جعال اقدن سعادي نسعو نور نفسي زي بوبات سيدة يا ركين وحان كورن طوان اللي عدا يعني كوين يكفي عندي كتعين داري دي عنكو في كذنبو كتين سنة كرادقة أنا لو مصدره، ليش حالتي ضعيفة ما أنا؟ وهم بدنا ما أنت نصيب أيام لنا هاي. أنت تجيب سيدنا حتى وننا بره يا يا مسكوت طبعا. أنت هذا كله هل وده فريز تفريز هذا كه؟ كايا شيء يا كا فريزو.
wax yar ko iga sikabe horta adin runtan ii sheega meeshaan tomi iyo shan daqiiqo koor waxay ahayd meel olol iyo baba iyo dhibaato ay kasoo socoto laakiin dadka hadda waa ujeedin dhammaantood waa duceysooyaan taasna la madiinaa ka dambaysiin dadkan haddii mar saasa isku garab istaagaan waxaa ogaatiin qof wax soo gaaraya aba yaraatee ma lahan laakiin haddii uu keli keli ay noqoto meeshaan dhibaatada hadda ka dhacday midka weynaa ka dhici laheed saas ee tahay la madiina dadka waa nigu fagteen run ahaanti aniga waxaan hubaa dadka hal mar las jaanis soo maraa carabtan horyay buu dhaaday laata dayac fursa idinkana ducadaan waxaa ku hesheen fursad bannaan ka taalo dhammaan dadkan ducadoodana idinkaa xabsateen mana laga yaabo il ii wax cun dambi inaa aragtiin laakiin waxaan iga rabaa inaa isgarab istaagsanaatiin igaartee hortaalmidaan rabaa inaan niigaaga dardaarmo dadka sembiri waxaa loo sameeyaa in loo dhimriyo qofka haddiid u qusashid oo duxanaagin ood wakhti walba bixisna buu samaysid adina nadiifa ahay qalbigoodana waa ku jeclaa qofkan haddiis qalbigiisa ku jeclaado wax kaa foji kara habeeraatee male qofkan haddiis qofka jeclaado haddiiska fogaada walwal la isku jiraa haddiis u dhow yahayna waa farxaa saasmo igaarkee maxaa u aamusan tahay fikirin dadkan aa arkoosiigna ducadooda dhammaan agtiinay taala waa ujeedin qof kasta lamada gacan inaas iskor saartiyaas idinka nii ducee weeya ducadaasne markii noqota buwaanii soo dhaleeyay anina aabihiinaan ahay dhinacigan nigaaga duceeya maadaama dadkan aad badbaadiseen wanaagan hadda aniga aan sameeha ayaad aragteenne dadka inaan waxaa rabaa ku dayatiin oo idinkana saas camal aad samaysiin wanaagan sameeya camal haddii samaysiin agna waa farxa murugta iga dhaafa inaan soconaal rabaana keena aan socona adigii aabe hadalkiina haddii aan aniga mar hore aan qaadan lahaa saacaddan waddadan kuma sii dheeraan lahayn oo waxaan noqon lahaa qof wanaagsan oo weliba cadkiisa dhacsan karo dunidaanna wuxuu doona ka samaysan karo laakiin maanta qabyo ayaan ahay markii hore aniga hadalladaada waan ka xanaaqi jiray balse wax walbo hadda ayaan fahmay walaal haddana waxaan diyaar u ahay qalad walban hore u gelay inaan soco intaad adiga garabkayga aad taagantaan waxba igama halaabay walaal horta aniga walaal kolajka sidaan iskula dhigi jirnay ilaa hadda hadalkayga si goos goos ayaan kugu sheegi jiray balse waxaan ogaaday walaalkayga weynaa tahay waan xaqiiqsaday middaas waxaana tahay runtii walaalka dunida ugu qaalisan farxad baan dareemaa madaxda ayaan ku dareemi jiray waqti walba waxaad ahayd dhiirigeliyahayga amar walba ku faano nolosheeda ciyaar ciyaar ayaan u haystay weliba dadka oo dhan waxaan u haystay inay ugu ciyaarayaan ayaga
ماي والله سيدا سرينا ديك هاتي وحي كدن بي لابا دينا وكلي ايا اسوالا شنينو وحول بو اديك دهدن وقادنا وحول بو انكو دهنا وات قادنا ساسوبتو لابا دينا ميت ايا نهي وحنكو قصبن نهي هذا الولبنا نسكا مقالنا جان اسكال وانا وحبو قبصلنا وانا جالس بو في عن وانو قهم من داسي اغاي فرصة هذا فرتين ويا تعالى فرصتك لأي أنا صمر تبى أنا كفاية سينا يبونغي بروم كافيري سيفندو بجي آسف بلال مرداني مرما أجي يبونغي بروم كافيري سيفندو بجي آسف بلال مرداني مرما أجي مرداني سيفا بلال بكم أجي آها بكم دا سيدا كتتشي சேனையில் சனிக்கும் நிலவை யாரம்மா அதுதாமா சீதம்மா அது ஹுபசான குடும் மேசத்தமியா அதிய வலால்க்காக சஃபியா அனாது ஷேகேசத்தேன் வாயே யா ஈ மகன் அனிகும் ஈ ஷேகர்த்தா இது ஈ மகன் அஹல் மரஹத்தா அஃப்காக வஹிரோன் ஹரிஸ்மே ஈக சாபிஹின் من عدين كر إن أنا خفقة جعشاي، إيه خفقة أن عبنتاي، وحول بعديك سمينة سعد فهمي كرت ملهن، أنا جو هنوب أنا إن حرست هذا يجعل كاجا، وأكبر يا يا هل مرجل جعل كا يقدرنسي، أديك أيام باهي أدوان كو خباين أفندس قدي. سيتا غور كا قد يارونه. سلام كنداني سيتا بنتي سلام كنداني سيتا بنتي உடனே வந்தான் ஐயா ராமனுந்தா வந்து செய்தான் ஏதோ மாயமுந்தா சீதைக்கு ராமனை சொந்ததாக்கும் நீரம்தான் வானமும் வையமும் வாழ்த்தி போகும் வேளைதான் சிறுவல்லிச்செடி மேலே கிளி வந்து அமர அந்த கிளி அவள் காதில் ஏதோ சொல்ல நின் பேச்சை கேட்டாயோ அதிக சுமாதீன் அதிகம் சொல்லீன் கவர் குடு ஹனானேஸ் அயான் ஹேலாய அதிக நான் கூம்பு பானி மறக்க மகான் சிலானா அதிக ரொம்ப சிறுத்தை ஆயாத்தா adiga dadku waxay ku dhahan qof dabeecad qalafsan ayaa tahay way yaa maxaa qoslaysa waa maxay sidaan ma wax ma la cunayo nakeena waxaan cuneynaa in wax la cuno waxa ka horeeyso in qalbigu wanaagsanaado aniga qalbigu waa saad ah saab oo ogaaya diyo la madayn cunug la iska dara farxadeena san waa ka baday waa ma san taa dadka annaga hadda waa ku qadhaaya ma xalo fadhiya bashaal ka bilaadi ايه ايه ده ده معن مقعدة ايه انا جنين كي جم مقعيسة اذا اسيجي ان لجوم اوجو هاد كذيب اسيجا يان الجوعة يا ايه ريسكا مركا قال الجوعة ما عندنا سا
هي ولالك ها هل تلفون واتا سماها ودري مكرا يا حوغا جيب حنون اسكجر كود يا حوغا باشان او افتعو لير واسكت هذا مركوا قصو وكم فعصا قاد يا قعدوا عشانين